بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسر دواد برنامج كني عظمتك أو تطبات كان عن كقا ذا دينه كنا فلان قين دون عذور ربي إنه دعدي دا كان دعدي كيلومتر فايف إزجويس كا صوبة أفري طبعا كي أكتوبر أي أي مصيبة كوهب ستي دمان نايبا كميدا همدا سوماليا يدو داوع دمشي دمشبه أي داوع دمشبه أي كسو قارتي دا فربضان oo isugu jira dad xogsata ah aqoonyahanno dhalinyaro iyo caruur baalasiyaal ah oo aagaasi xilligii qaraxa uu dhacay ka dhawaa hadaba arrimahaasi waxa inoo suurta gashay in aan wareysi gaar ah kala yeelano agaasimaha guud ee gurmadka gaadiidka degdega ah ee amiin voluntary ambulance dr cabduqaadir cabdiraxmaan xaaji aadan oo ah agaasimaha guud ee gaadiidka gurmadka degdega ah ee amiin voluntary ambulance أنت ترى بغادي كسر دوا وتركيش كعالم يا سومالي يستيفي حنوت سمع قال هذا مجلسه. هذا هما سنتين وهم كلوا برنامج كوانت كجمع العلم يا شغل هذا هيسان. أنت ترى بغادي أن أفرلي تمان كي أكتوبر سيد أنا ود أقول هاي وح هاي دعوة حنون يمرق عليه. وكوها بستي ومضى سومالية لما كان جورجوري قطع بتي حدي عن صوغ عن سيجارة. ويسس أتو فربطنا أيكو أبا بيلين حل جاس شغل أصاب بحي hooyo xilligaas caruurtay u xogsanaysan ay ku geeriyootay ama dhaawac ka soo gaaray dhalinyaro aqoonyahanno ah oo markaa ka yimid dibadda saacado aan badnayn ku sugnaa gudaha magaalada muqdisho ay ku geeriyoodeen kuwa kale oo xilligii ay idlaysteen jaamacadina ay ku geeriyoodeen ee mashaqadii dhacday ummadda soomaaliyeed ku dhacday intii dhimatay allahu naxariistay inagoo leh bal waxaad nagu rataa dhacda murugada leh ee 14 oktoobar ummadda soomaaliyeed taabatay guriguriina u gaartay bismillaahir rahmaanir rahiim runtii waa dhacdo ama musiibo qaran ayay ahayd arrin laga wada naxay ayay ahayd aniga khibradeyda 10 sano oo aan ka shaqeynay gaadiidka gurmadka degdega ah waxaan waligay soo arkay ama aan maqlay ma ahayn qaraxan wuxuu ahaa qaraxii ugu weynaa adduunka ka dhaca iyo adduunka dhan markii la fiiriyo Afrika iyo Aasiya iyo Yurub iyo America Australia meel kasta markii la eegay waxaa la qiyaasay qarnigan cusub inuu yahay qaraxii ugu weynaa oo qasaar intaas geystay waa sida aad sheegtay guri kasta ay taabatay qof kasta ay taabatay cid kasta ay taabatay inagu waxaan ahayn dadka ugu horreeyay ee meesha taga goobta gaari waxaan aragnay waxaynu dadku arkin waxaan qabannay waxay dadku qabannin waxaan xusuusannahay waxaynu dadku xusuusan karin imaanka waagatay ee sabab qadir aan gaadiidka gurmadka sida aan ka warqabno ee amiin voluntary ambulance waxay ka qayb qaateen dad gurantii dadkii dhaawac ahaa iyo kuwii meydka ahaa sidoo kale waxay ka qayb qaateen dad gurantii dadkii caafimaadka dibadda loo qaaday ahaato dalalka dibadda ah sida Turkiga iyo Suudaan loo qaaday waa saas bal kaalintii aad qaatay iyo tiradii markaa laayaha ugu qaateen soo iyo dhaawac ahay waxaad inoogu sheegi kartaa waa runtii su'aal wanaagsan weeye amin ambulance runtii waxay sameysay dadaalka ugu badnaa ebed ee ay sameysay shaqada ugu badnaa ee ebed aan qabannana waa qabannay amin ambulance waxay gurmatay oo gargaartay dad ka badan 250 qof oo dhaawac ah oo dhaawacyo kala duwan qaba dhaawac waaweyn iyo dhaawac yar inta qaba dad isugu jira rag iyo haween iyo caruur intaba waxaan qabannay oo gargaarnay dad oo ka badan 80 qof oo 85 qof oo meyd ah oo qabuurta aan geynay qaar isbitaalada aan geynay waxaan qaadnay dhaawacyadii airport la geynay ayaan wax ka qaadnay oo diyaaradda wax ka saarnay marka waxaan oran karaa yani amin ambulance inkastoo mujtamac dhan wada gurmadeen oo qof waliba ay gargaarka qaybteeda ka qaadatay amin marka waxaan isleeyahay yani shaqo weyn oo looga mahadcelinayo qabateen amin sana طبعا مركز السوق هذا القاضو لعدي أفرت بكم أكتوبر في السويس السوق في وحين هاي على هذا الحنوط أبسلت ضد باب قطي ضد باب قريه اسمه ياشي في قرد من قارب هذه كود وجوجا أي إن درى الحال مركز أكرتا كل استاكتي ونمرك دق دق أكجتي حاليا ده السوق اللي محاس درى نسيم حاضرين مس runtii horta waxay trauma ay nagu ahayd anaka mentally iyo physically oo anaga ee laftkeena waxaan u baahanahay dad oo nagala taliya traumadan ayada dhinaca kale markaad fiirisid dhaawacani iyo dhimashadu labaduba way ka duwan wixii qarax dhacay hadday tirada noqoto iyo hadday noqoto nooca qara ee dhaawaca ama nooca dhimashada waxay dadkii 400 qof ayaa la garan waayay walaalka oo
saaka soo kala tagteen ee adigu jiis garawaysid oo gubashid macnaha dadka heerka ay ka gaareen dadaalku ha yaraado sida loo manage gareeyaa waxa qayb ka ahaato ee waxyaalo badan iskaab kaaba ay way jiraan laakiin ee yaani nooc dhimashada noocaan ah ama dhaawacyada noocaan ah wali mid uu soo joogay ma waxyaalo ugu cusub ay ahaayeen dad jirkoodii googo'ay gubtay oo gamaaro markaasi fududmo yiraahdo in aad markaasi aad aruurisaan oo aad markaa aad xafidaan sideed kugu suurtagashay dareen ahaan xaqiiqa horta marka hore ugu horreysa horta waxaa la dadalaya waa dhaawaca qof dhaawaca isagoo yaallo qof dhintay wax loo qaban maayo dhaawaca number one ah dhaawaca markii la qaado isbitaalada la geeyey ayaan usoo jeesanay meydka meydku waxa weeye waajib aa naga saaran in la asturo xanuunka qofka nool uu dareemiyo mid lamid uu dareemaya marka in la asturo oo sharaftiisa la ilaalsho waa wax nala ku yani adoonsaday waana inaan qabanaa waajib naga saaran weye marka runtii waa ku dhiiran si kastaba wax kastaba nagu qaadato wax kastaba hana gaarsiiso laakiin waa ku dhiiran waana ku guuleysanay alxamdulilah waa shaqa oo waxaan ka qabanay macquul ah bal waxaan dul istaagaynaa marka ismayaashii burburay ee meydkii iyo dadkii dhaawacay buruseen bal adigoo nala wadaagaya daawadayaashana si ay ugu dhargaa bal intii aad aragtay bal nala wadaaga annaga waxaan usoo taagnay markaan meesha tagnay yacni baabuur gubanaysa dad dhimanaaya qof dhaawacmo dhiigbaxaya mid qaylinaya hal ii gurmada dhahaya qof dhinac ka gubanaya ujeeda waxna aadan qaban ka qaban karayn iyo dhismayaashii dumaya intaba usoo taagnay waan soo wacnaha yacni waxa indhaheenu qabanaya ayay ahayd laakiin xaaladda aan la yaabay oo aan waxyaala aan ka baranay meeshan waxay ka mid tahay qof guri ku dumay sidee looga badbaadshaa waxa aan hore looga oqon dadka guri ku dumay sidee looga badbaadinaa qalab noocee la isticmaalaa sidee looga soo bixinaa ayaase ka soo bixinaa waa wax u baahan emergency rescue team la yidhaahdo oo qalab gooni u baahan haa maxaa yeele hadda waxaad arkaysa katrabiil inta la gelisha meeshii ayaa dadka lagu xaaqiyay xaaqidaas waxay keenaysaa marka in dadkii qaar noolaa inuu ku dhinto mid meyd ahaayo wanaagsanaayn uu ku kala go'o way fahamsan maa marka waxaan waxyaala aan ka barta waxay tahay in dhisma haddii uu dad ku dumo loo baahan yahay qalab gooniya iyo dad gooniya oo tababaran oo lagu ogaado maxaa yeele waxaa jira qalab inta la dul saaro kuu sheegaya meeshan wax neefsana oo nool ma ku jiraan haddii uu ku jirana inta mitiru kuu jiraa markaas waxaa ka fikeri kartaa sidaa uga bixin lahayd marka cashar cusuba la barta dhacdo walbo xanuun leh absolute waxbaa laga barta waa saas waa lagu cibri qaataa waxbaa kaaga ziyaada nacam maxaa kaaga ziyaada marka waxa kaloo iga siyaaday waxaan u haystay inaan isbitaallo waaweyn lena oo dhaawacyada waxa ay ku filan yihiin maalintii 14 bisha waxaan indhahay ka saareen isbitaalada qaar inta tagnay ay dhaheen waa buuxsamay isbitaalada ugu waaweyna magaalada ee aan islahayn waa ku filan yihiin ama way qaadi karaan ama shaqada way ka adag yihiin in ay leeyihiin maya waa buuxsamay cusbitaalkii meel la dhiga male dadki yosi marka waxaan ka u baahannaha oon ogayna u baahanahay inaan isbitaalladan kuwa ka waaweyn ama qaybahooda emergensiga la ballaariyo waxaan kaloo ka bartay isma marna isma lahayn waxaad yacni aamin ambulance waxay ka adkaa weynaysaa xamar ha waxaan ogaada inaan waxba haysan ilan waxaa usoo taagnay waxaan usoo haddii aan dib taariikhdi xilligii amiin nacam frontiri ambulance la aasaasay in badan baa usoo joogtay qaraxyadii ka dhici jiray suuqa bakaaraha oo xaruntaada ahayd duqayntii caanka ahayd ay shacabka soomaali u baxeen fooriyowga gurmad degdega ayaa ka qaatay waxaad aadi ku jirtay 10 qofood iyo 20 qofood absolutely hase ahaatee tan dabcanna waxaan wada qirsannahay inay ka duwanayd oo boqolaal ay gaaraysa oo dhimashii iyo dhaawaca markaana aad yani aad isku daydeen in aad gurmad filisaa hase ahaatee waxbaad ka korisatay maxaa ku tala jirtaa marka horta xaqiiqatan aniga waxaan ka fakarayay in ambulansooyinka aan u baahna maanta inay ugu filan karaan laakiin waxaan ogaada horta inaysa ugu fileen 4-10 ambulansaa shaqeynaysa 10 ambulans uguma fidna waxaan u baahanahay ka badan u baahanahay waxaan ka codsanaa mujtamaca walaalahay in ay ka qayb qaataa gurmadkan oo qofkii hal doolar bixi karaa wuxuu ku badbaadinayaa qofku ku badbaadinaa hal doolar haddaad bixisad waxay badbaadinaysaa qof bay badbaadinaysaa waan ku ballan qaadinaa tan labaad waxaan u baahanahay tababar waxaan islahay tababarka aad haysataan wuu idinku filan yahay waxaan ogaada inuusan nagu filan oo shaqaalihii qaarkood argagaxnu ku dhacay markii ay arkeen qof gubtay haa markay arkeen dadka sida u yaallo inuu argagax uu ku dhacay
waxaan u baahanahay marka tababar ka badan midka aan haysano maanta. Waxaan u baahanahay oo aan u baahanahay meel yani station ama space ambulance-yoon ka duulan, waayo maanta waxaan isticmaalnaa meel ama kira ah ama barya ah oo la soo tuugay inaan isticmaalna. Waxaan ka codsanaa dowladda hoose ama gobolka Banaadir inay na siiyaan space intaa la eg. Wixii dhisan lahaa, wixii noo dhisana waa helaynaa haddii ilaahay marka wax badan laga barto meesha. Dabcan dhalinyaro markaa ku nool dalka dibaddiisa in marka lacaga ay aruuriyeen si qaasan ay ugu talagaleen. Naam, aamin ambulance. Si markaasi tayada iyo tirada dhaqaatiirta gurmadka ah iyo gaadiidka gurmadkaba loo sii ballaariyo. Arrimahaasi maxaa looga sheegi kartaa? Waa sax, khayr Allah siiyo. Runtii dad aynan weli is arkin oo Soomaali diaspora ah ayaa isu xilqaamay inay u sameeyaan Twitter-ka fundraising ka sameeyaan aamin ambulance. Waxay sameeyeen lacag ay aruurisheen, lacagta weli lama soo gaarin, laakiin dad badan oo khayr qabayaal ah ayaa wax aruurisheen. Waana rajeynaynaa hadda dahabshiil ayaa lacag naga soo gaartay ilaa $6,000. Waan uga mahadcelinaynaa dadka kaleeto noocaas oo wixiina soo gaarsiiyaan ayagana sidoo kale uga mahadcelinaynaa. Waxaan u ballan qaadanaa xisaab celin dhab ah, transparent, qof walba shilinka uu bixiyay meesha uu ku baxay inuu helelo ayaan u ballan qaadanaa. Waan wax kale loo isticmaalay dhalinyaradaasi qurbaha ku nool. Dabcan waxaa ka mid ahaa fanaanka Soomaaliya caanka ah ee Kenan Warsame oo lacag markaasi amin voluntary ambulance ugu deeqay. Xiriir gaaro markaas aad la samaysay meeshaa? May, waxaan mahadcelin ka ahayn oo meeshi ay Twitter-ka bejkan ku lena aan uga mahadcelina mooye weli yani si gooni ulamaana xiriirin. Qof kasta oo yani $1 ku dhiibayna waan uga mahadcelinaynaa. Ma ahan kii 5 dhiibay, kii 10 dhiibay, kii 2 dhiibay, kulligoodba yani waa u mahadcelinaynaa. Haahay, waa gartay amin voluntary ambulance waxay qayb lixaad ay ka qaadatay markii laga soo tago gurmadkii dadkii mashaqadan ay gaartay dad guraynti dadkii isbitaalada laga daad guraynayay dibadda loo qaaday. Naam, arrimahaasi qaab caynki ayay ku fureen oo ku xilsaaray. Runtii horta wasaaradda caafimaadku waxayna weydiistay ambulance-yoyin arrimaha marka ambulance qof waa sii kartaa, laakiin yani ka shaqeynteeda wax kale ah ma ahan. Baabuur aad qof siisay ma ah. Wuxuu u baahan yahay qofka dhaawaca ah ee la saarayo waa qof nooca ah, sida loo qaada, sida loo xanaanayna, sida looga dejina. Yani waxaa dhici subaxii 7 inaan tasoo galno aan maqribki ka soo dhammaano. Wixii macnaha diyaarada lagu soo diraa lagu leeyahay, laakiin diyaarada lama yaqaan goorta la soo diraayo, waqtiga ay qaadanayso lama yaqaan. Kowda duhurnimo imaan dhaawacyada aad aragtay 42 waxa loo dhoofiyey dalka Turkiga, 82 waxa loo dhoofiyey Suudaan. Intaba qaybta ugu badan laga qaadno warar ay hoos oo soo baxay ayaa ku qaaday waxay sheegayaan dhaawacyadii laga qaaday magaalada Muqdisho ee mashqadii Turkiga Muqdisho ee soo gaartay dowladda Qatar ay Suudaan isbitaalo ay geysay ay ballan qaaday inay qarashaadka ay ka bixiso in dayac caafimaad u haysto. Arrimahaasi maxaa ka soo gaaray? Waan maqlay runtii, sida dadku maqleen umbaan u maqlay, dadka kama dhageyri. Laakiin aniga dad meesha jooga ay soo tabiyeen dadka in dayacan yihiin, laakiin waxaaba soo bixi doonta haddii aan la noolnahay. Isbitaalo qaar oo dadka lacag lagu soo dalacay oo layidhi la dhihi doono ma bixi kartaan ilaa lacagta aad bixisaan. Anigu waddan hebel oran maahaya hadda maanta, laakiin way soo baxaysaa oo dadka la dhihi doona. Haddii aan fiirino dhaawic la gaarsiiyey dalka Suudaan, dabcan Suudaan kaliya lama gaarsiin dhaawacyada. Kenya la geeyey, Suudaan la geeyey, Turkiga la geeyey, waddan badan la geeyey. Marka laga reebo dalka Turkiga, Turkiga runtii sidaan ka aaminsanahay dal aad wanaagsan oo dad badan noo qaaday, ilaa haddana cabsho iska imaanin weeye. Laakiin dalal waxaa jiri doona kulli lacag lagu soo jaaj garayn doono iron anigu sida ay noqon doonto. Cabashadaas way jirtaa asaaka, laakiin maruu ka hadlay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Suudaan wuxuu noo sheegay in wixii dadkii la xaliyey oo shaqadii la qabtay oo dadkii isbitaalo wanaagsan la kala geegeeyey. Xiriir gaar oo la samaysay meeshaa? May, idaacadaha un baan ka dhageystay, laakiin dhalinyaro meesha joogta Suudaan ay sheegtaan ayaa ii sheegtay. Waxay ii sheegeen dadkii yani inay u fiicnayd in isbitaaladii xamar loo daayo. Sidaasi lagu yiraahdeen. Kolley waxaan ku sugnaa magaalada Muqdisho, in badanna waa u taagnayd qaraxyo iyo dagaalo sokeeyo. Amin voluntary gaadiidkeeda gurmadka degaan ay ka qayb qaateen dhacdadii dhacday. Waxaad noo sheegtay inaad wax badan ka korsatay. Naam, maxaad ku tiri jirtaa mustaqbalka markaa? Waxaan ku tala jiraa in aan wax kasta igu qaadato, inaan ambulance-yoon intaan ka badan oo ka caafimaad badan inaan keeno. Mujtamaaca Soomaaliya iska leh, laakiin iyagaan u dhexgalaa, iyaga Soomaaliya lacag ka qaada, iyagaa nagu adeega hadda nabad ah.
waxaan ka fikiraa in gobol iyo degmo iyo tuulo la gaarsiiyo waa qof meel ku nool yahay caafimaad loogu baahan yahay amiin kulantii ambulance soo qaadno gaadiidku ugu degdegay amiin dabcan hawsha ay qabanayaan way muuqdaan gaadiidkana markay magaalada maraayaan waa ka duwan yihiin gaadiidka kale ee ambulance-yada isbitaalada waa ka duwan yihiin dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan wasaaraddeeda caafimaadka dabcan way u muuqataa waxqabadkiina amiin ahaan ma la xiriirteen oo ma ka darbateen gurmad intaan ka badan ama gaadiid intaan ka badan in aad ka heshaan wasiiradii hadda ka horreeyay maadaama hawl caafimaad wixii ka horreeyay hadda wasiiradii kuwan ka horreeyay dhammaantood waa la xiriirnay laakiin weli waxaa laga yaba iyagoona inas naga tabarooneen laakiin waxayno mar kasta weji wanaagsan iyo hadal wanaagsan bay nagula hadlayeen waan uga mahad celinaa hadalka wanaagsan san lafskood waa uga mahad celinaynaa wasiir xaawo oo hadda ka wasiiradda hadda joogta ka horreysay waan uga mahad celinaynaa iyadana waxay nagu nasiisay shahaada sharaf ay leedahay waa u mahadsantihiin taas lafteed qiimo guuni noogu fadhiisanacam nacam dhacdadii 14 goobihii qaraxa ay ka dhaceen dabcan hanti aada u fara badan baa ku muuqatay shacab aada u fara badan oo isugu jira haween xoogsanayay aabayaal xoogsanayay caruur xoogsanaysa aqoonyaanlo markaasi saacado qura dalka ku sugnaa arday markaasi xilligii qalin jibin lahaayeen oo ay waxbarashadu leeyeen adduunkana markaasi tallaabadii u horreysay ay qaadi lahaayeen ayaa ku geeriyooday ku baxay oo ka baxay jaamacadaha magaalada muqdisho qaarkood bal goobtii qaraxa ka dhacay haddii aad sawir guud nala wadaago bal naga hor goobtii maanta sida ay tahay iyo sida ahaa jirta waa kala labo saddex marxaladood ayay soo martay goobtan mar ay wanaagsanaydu bilic lahayd mar oo yacni dhaawaca iyo silaca goobyaalka horteeda yaal iyo maanta meeshii ayba tahay meelan la garan karin hoteelkii safari oo quruxu badnaa lagu sheekaysan jiray maanta dhulku lamid ahay dhulkaa laga mid ahay dhaawacyada iyo wixii hor dhoobnaayna marxalada ahayd maanta oo meeshii inta la jaro la nadiifiyeyna marxalad kale wey runtii meeshaas horta xusuus gooni inay ku reebi doontaa mujtamaca soomaaliyeed oo dhan anigu waxaana ku tali lahay in laga dhigo meel xasuuseed in wadadaas magac xasuus ah in loo bixiyo anigu tal ahaan soo jeedi lahaa waa war wanaagsan ahay dabcan soomaali markay dhib qabsato maalmaha hore oo murugadawaa saas ma dhici kartaa in ay noqoto maalin sanad walba la xuso 14 October isla markaana jiilka soo koriya ama kuwa dhalan doona lala socodsiiyo ama shaqadii ka dhacday ka dhacday in ay ku qaataan maadooyinka ama casharada waxbarashada ama iskuulada in maalin xusuus loo taariikhda ummadda soomaaliyeed u noqoto anigu waxaan ku tali lahaa waa sida aad sheegtay waa sidaad sheegtay horta meesha dhacdo ka dhacday waxaa ku yaal guri dowladdu leedahay gurigii danwadaagta ku yaala asaga laftigiisa waxaa la samayn karaa in qayb ka mida lagu dhejiyo dadkii meesha ku dhintay masawiradooda iyo magacyadooda iyo taariikhdooda si qof walba oo soo mara taariikhdan uu arko oo laga dhigo wax sanad kasta xitaa lasoo xusto laisugu yimaado dadkiina ilaahay loo baryo ya anigu taa waa soo jeedi aad iyo aad aad iyo aad tirada guud ee dhaawacyada iyo maydadki iyo dadkii la ah maxaa inoo sheegi kartaa markaasi oo ilaa hadda ruuxmeelalalay anigaan kula hadlaya wiilan adeer u ah waa lagu leeyay laakiin baabuurkiisa inuu gubtay meesha yaalo waa aragna laakiin asagay raqi ruux midna lama hayo dadka yacni hadda numbarka la sheegaayo wuu ka badan doonaa haddii si sax a dadka usoo tebiyaan oo magacyada lasoo qoro way ka badan doonaan intaan laakiin dadka waxaan jeclaan lahaa in la yidhahdo soo tebiya magacyada soo sheega qof walba qof ka maqan yahay magaciisa soo sheego wax badan la heli doonaa celceliska hadda wahadda waxyaalaha lahaayo hadda aamin ambulance ay og tahay rikoor garaysay waa 300 qof oo dhimasho ah iyo dad ka badan 400 oo dhaawaca la garan mahay inta hadda lahayo wey 300 qof oo dhimasho ah iyo ka badan 400 oo dhaawaca kuwa aan markaasi raq iyo ruux mindi doona aan lahayn lama tiradu lama yaqan kuwaas waa tahay 14 October markii aan kasoo tagno gaadiidka gurmadka degdega ah amiin voluntary ambulance maxaa qorshayaasha sanadaha soo socda aad ka tiri jirtaa bacdama agaasimaheeda guud aan qabay horta wax kasta oo la qabanayo ama tallaabo kasta oo la qaaday dhaqaale ayuu baahanta ummadda soomaaliyeedan ka codsan inay dhaqaale ku bixiyaan aamin ambulance markay ku bixiyaanna waxaan rajaynaynaa in aan u qaban doona serviceka ay u baahan yihiin annaga dhaawac keliya kama shaqayno haweenka uurka lahan qaadna isfalada geyna ilmaha shumayan qaadna
qof kasto xaalad emergency caafimaad ku jira ayaan qaadnaa isbitaal geyna kuwa dhintay qabuurta ka geyna marka oo shaqadan ku jirnaa dhaawac kale ma marka umada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay shaqadan ka qayb qaataan ayaga iska leh طبعاً مرحلة دي أسمي سي أمين فولنتري أمبراس هذا ما أسمي سي هو سيد أشيك تي أكان هويين كا يلا لان كا أدو غرمتو هويين كا أمشاء مركا فورنا يا هاش تالله كا جواه الغرد هاي هويد يلا لان كا أجرسي أمولان إن تل دكتا إن أد استتال أد أفرتو جار مركا سو أدو غد مقعدتي أمين هوسبيتال ولا اسبتال سي أدو وكارتون اسبتال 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 وحوي هرت اسبتال واهيسنا كوينا وحوي باهي إن القلبي اسبتال لقى شقي أم اسبتال لسه شقة سهل الماء شقي كستو القوانا يو شقة سهل الماء لكن اسبتال وباهي هي واهيسنا كوين إن القلبي لهبي لطاو برا شقالها أي فن لور هادشو كوس أنا وكتلنا إن لهبي لهبي عبد الرحمن حاجة هذا، أجلس منهم من فلنتري أمبراس حاد جديني شعب الصومالية دولة كذا الصومالية جارها وزارة بعثمار، هيك هذا أونس التلفزيون الصومالي يستيفي. رنت وقت فرصة قالية، وأنا أقوم هالعلنية تي في قرن تي حسونينا إن UN إذن سمي أمبلانس يستعله وقبصه وقبصن كرتان حتى أن طبعاً سنة السود أنا جتون أمبلانس عن كنا إذا إبرق أرجع عن كذا كلو قاتو أنا وأن مانت أمبلانسين كنا مو واحد قدروا ها ها أرجع عن والله قبح مركب ما واحد ده كروا إن بقول أمبلانسين يبيان كبرنا يبي كنا دولة دين فضلال كنا وحنا كعطسنية كعل علنية نسي عدر وعطسنية إن النسيان ستيشن باورتان لا ديغو هذا وحان استعمالنا ميل اما لكري وان لعك بخنو اما غوري لا سو توغي او باكن وحان كوصنه دولدو دول بدن ليدahay اني دول كاسو نغا سيسه ميل سبيس ان باورتا ديغانو او ستيشن لو دايعتيرو لا دولو ريديو لو ديغو يعني شقاره لو توبرو وان كوصنه دولدنا gudahan barnaamijkeena caafimaadka oo aan todobaadkan ku eegaada dhigayna kuna eegayna dhacdadii 14 October ka dhacday isgoyska kilometer 5 ee Soobe oo ay mashaqadaasi murugada iyo xanuun kale ay ku habsatay dhamaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan ay mashaqadaasi iyo xanuunkaasi ay gurgur u taabatay umada Soomaaliyeed lamarkana ah dhacdo maskaxdooda iyo maankooda aan ka go'i doonin barnaamijkaasi caafimaadka todobaadkan oo aanu ka wareysanay Dr. Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ah agaasimaha guud ee gaadiidka gurmadka degdega ah Amin Voluntary Ambulance xaruntisa markaas aan ku booqanay si dhacdadaasi aan ula wadaagno inaga iyo daawadayaasheena xagga kaamirada waa Cabdikaafi Cabdi Cabdulle aniga waa Xasan Maxamed Cali Xasan antena ayaa barnaamijkan idin soo jeedinayay tan inta ku kulbi doona barnaamij la mid ah midkan oo kale dhamaanteen waxaan idin ka tagaynaa anagoo isku duuban sida iyo nabadgelyo